dawadayaal waa barnaamijka TIIGSIGA FOG barnaamijka TIIGSIGA FOG waxaan ku fiirid doonaa wararkii ugu dambeeyay maxkamadda iyo gaar ahaan isku dayada cusub ee Kenya ay ku doonayso in ay ku carqaladeyso arimaha go'aanka maxkamadda xilliga go'aanka maxkamadda la filayo iyo arimaha ay Kenya soo jeedi doonto iyo sidoo kale inay dib u sameeyno waxyaalihii ka soo baxay ama xogaha dheeraadka ah ee lagu ogaaday safgaradkii 2009kii iyadoo maalmihii ugu dambeeyay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalweynaha Somali country iyo waliba geeska gees jamhuuriyadda oo dhan ay aad iyo aad ugu dhigtaagayeen maxkamadda ka soconaysa magaalada The Hague ee xarunta dalka Netherlands maxkamadda International Court of Justice maxkamadda cadaaladda adduunka ayaa waxaa jira in dowlad dalkaasi Kenya qadii ugu dambeeyay ay ka carartay go'aanka isla markaana ay ka baxday si kastaba noqotee horfadhi media ayaa saacadii ugu dambeeyay waxay la hadashay khubaro kala duwan oo ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho dad Netherlands iyo meelo kale oo dalalka markaasi looyarada iyo qareenada waaweyn ee dalka Soomaaliya qaabilsan iyo kuwa kale xog dheeraadan ka helay xogahaanu helay aan markii hore fiiriyo dawadashina qiimaha leh arinta ku saabsan MOU-d la saxeexay waxa keenay iyo waliba sidoo kale sida Kenya ay ugu jabtay marna ay ugu faa'iiday hadaba labada qodobba arinta way ku jiraan sanadkii 1979kii ayaa qisada dhinaca badu ay soo bilaabatay inay Kenya iska laadiso hase yeeshee waagaasi waxaa jiray in arintu ay ka hoostay sida muuqata dawladda dalkaasi Kenya kadib markiisii qarsoodi ah ay dacwad ugu gudbisay qaramada midoobay oo ay u sheegtay in ay doonayso in la xadeeyo badda ayaga iyo u dhaxaysa Soomaaliya gaar ahaan qaybta loo yaqaan continental shelfiga waxayna sheegtay waa badda markaas qaybta ka baxsan biyaha markaas EEC ama qaybta ganacsiga ee dalwal bilayay hadaba waxa la sheegay sanadkaasi waxa uu ahaa sanadihii ay dawladda federaalka dawladda Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya ay ku mashquulsanayd dagaalkii bacnaa ee iyaga Ethiopia kala dhexe Kenya waagaasi waxa ay sameysay sidoo kale in aysan aad u wadwadin arinta maadaama Soomaaliya markaas ay awood dheeraad oo ciidan haysatay sidoo kale oo hadda laga heebeysto waxaana u mar walba doonaysay Soomaaliya iyo Kenya inay arinta ka wada hadlaan laakiin dawladda Soomaaliya waagaasi maadaama ay aragtay in aysan Kenya olole xoogan aysan ka wadin qaramada midoobayna aysan ku dhiri kareynin inay aqoonsato badda xadeynteeda oo Kenya waxa ay sheegaysaa oo aqoonsato maadaama Soomaaliya xuduud la ay joogtay Kenya aysan arintaasi qareenana u magacaabo kareynin dunyasiyad oo dheerada aysan u haysan ayaa waxa ay noqotay in Soomaaliya arintaas ka aamusto aamuskaas ayaa waxa ay Kenya u macneysatay markii dalka uu burburay in ay ahayd ogolaansho taaso isku dayeen in badan oo aysan dadka Soomaaliyeed ba ogeyn 30 sano oo dalka burbursana in ay geeyso maxkamado iyo sidoo kale inay qaramada midoobay ay u sheegto in loogu dhawaaqo xadeynta badda balse qaramada midoobay ayaa dhowr jeer waxay u sheegtay sida lagu ogaaday warbixino ay ogaadeen qareenada Soomaaliya iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya in aysan arintaasi ahayn mid macquula maadaama dalka Soomaaliya hadirsiisa dawlad ka jirin sidoo kalena ay tahay arintano arin go'aankeeda aysan kaliya lahayn qaramada midoobay qaramada midoobay waa gole aan dawli ahayn laakiin dawladuhu ayagu ay ku wada hadlaan lagu kar noqo waxa ay dawladuhu isla diidan yihiin ayagoo wada socda iyo waxa isla ogol yihiin baana lagu kala saara tusaale ahaan waxa isla diidan yihiin waa sida tan maxkamadda ee ICJ maanta taalo kale oo markii labada dal ayagu heshiin waayaan maxkamadda isla yimaadaan waxba kala dhaxa loona kala garnaqa dunidina saasi ku aqoonsata haday wax isla ogol yihiin waxa isla ogol yihiin ma maqraati looga noqdo loona kala qora balse ma jiraysoo iyadoo qolo maqantay qolo kale in la tuugaysto iyadoo Kenya ay ku tilmaantay in aamuskii Soomaaliya 1979kii uu ahaa ogolaansho haddana cadeyn u may keenin taasi waayo ayagu waagaasi kama shaqeynin in ay arinta loo aqoonsado waxaana jiray umro resoor taagay awoodi baaxadda lahayd ee Soomaaliya ay lahayd ee ciidan iyo diblomaasiyadeed hadaba dhinaca hadaba heshiiskan ama safgaradkan ayaa Kenya waxa ilaashalay tole baraha bulshada gaar ahaan Twitterka aad uga soconayay dad badan oo ku doodaya in uu faa'iido lahaa MOU taasna waxa ay mar walba dadka arintaas ku doodayay oo u badan dhinaca mucaaradka dawladda federaalka ku ah ay sheegayeen in uu yahay ka badbaadiyay maadaama ay xigteen qaar ka mid ah qareenadii meesha ka hadlay aynu fiirino hadaba qareenada ama qareenkii Soomaaliya difaacayay MOU-ga wuxuu ka yiri MOU-ga iyo waxa MOU-gu uu gabigsoo ku saabsanaa labada arimood ayaan idii hayaa heshiiskii bishii Abriil lagu saxeexay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee dawladda ku meel gaarka ah iyo dawladda Kenya kala saxeexdeen waay markii horeysa qareenada Soomaaliya markii MOU-ga soo xiganayeen waxa ay u adeegsadeen in Kenya isburinayso cadeymaha ay Kenya soo gudbisay ee website-ka ku jira maxkamadda ICJ oo ah hadheerta mid public ah isla markaana ay maxkamaddu daabacday maxkamadda ayaa qolo walba u gudbisay dacwadeeda maxkamadda ayaana qolo walba buug ay qortay ee dacwadeeda ay ku
taageeraysi waxay gelisay barta website-ka qareenadu marka ayagu xigeenaya dacwada ay Kenya qortay ayay yiraahdeen hadalada Kenya way isburinaya waxaana yiraahdeen dhinac waxa ay Kenya kaleedahay badda anaga bale wa sida qareenka Soomaaliya qareenka Soomaaliya difaaci u shalay yiri aan dhaho u yiri maalinimadii dabcan shalay ahayd ma darhaad ahayd aan dhaho wuxuu yiri gabi ahaanba waxaan ka wadaa waa dacwadii shalay tii maanta ma haya waa dacwadii shalay uu yiri wuxuu yiri gabi ahaanba dacwada Kenya ay soo gudbisay iyo doodeedu waa jamanta marka koobaad Kenya waxa ay ku dooday in 1979kii ay gudbisatay xadeynta badeed isla markaana qaybta ay leedahay ee qaramada midoobay ku di ku wargelisay una sheegtay in markale in Soomaaliya ay antaas ka aamustay aamuska macnihiisuna uu yahay ogolaansho balse qareenku markuu arintaas uu jabinayay wuxuu yiri ma jirto meel ay qaramada midoobay arintaas ku ogolaatay kuna aqbashay lamana joogin halkan maxkamadda maanta la isugu yeedeen hadii qaramada midoobay ay Kenya u aqoonsanaa lahayd xuduud iyo waliba badan maanta ay Soomaaliya ku haysato halkaas taas uu ku jabiyay wuxuu kale yiri qodobka kale qodobka Brunei waxay haddana markale ay Kenya qortay buuri in ay Soomaaliya safgarad kula gaadhay in ay badda isku haystaan isla markaana ay ayagu ka wada hadlaan xadeynta baddana ay xadeysanayaan oo ay adeegsanayso markaas MOU wuxuuna sheegay MOU isla sidaasi ayada oo aysan ku qornayn haddana inay Kenya qortay in ay MOU uu yahay mid ay Soomaaliya soo jeedsatay oo sawnaa Soomaaliya ka yimid yaani rabitaanka Soomaaliya ku ayaga la soo doontay sida daraadeedna ay doonayaan in ay arintaasi ay tahay bad la isku haysto oo dabcan oran sabada wala isku haysta oo in lagu wada hadlo oo lagu heshiiyo ay mudan tahay marka waa halka ay ku jirto macnaha nin walba soo jeclaa uu u fasirtay inaga waxa rabnaa marka sida saxda is dadku waa inay nagu sheegno labada arimood meesha iska diidayaan qareenadu waa sharci yaqaano sharciigan waxyaalaha doodda ahna marka sharci ahaan lagu interpretation lagu sameeyo la fasirayo way ka duwantahay hadalkaaga caadiga marka qofka lawyerka qareenka uu kula hadlayo waxyaalaha aad ku hadlisid cadeyntooda markuu ka qorayo dambi laga ama su'aal lagu weydiinayo ayaa cadeyn laga dhaxsaaraya marka cadeynta meesha ka toonteen qareenada fiiri qareenadu waxay raadeen Kenya way isburinaysaa bay oga dhigeen waayo waxay leeyihiin hadalka hore ee ku saabsan 1979kii ayaanu badda sheeganay qaramada midoobay baanu ku wargelinni Kenya Soomaaliyana way ka aamustay sida daraadeed annaga baddiile oo Soomaaliya naguma baahsan taas waa dood haddana waxay raadeen MOU gi waxaa ku qoranan oo aan kula heshiinay Soomaaliya anagu aanu ku heshiinay in aanu bad isku haysano fiiri arintaas aad iyo aad inaad fahantaan fiiriya idiguna waa dib u daawo doontaan marka anigu waan fasirayaa fasiradana waxaan ka soo qaaday khubaro aad u waaweyn oo qareenna qarkood ay yihiin oo qarkood aan Soomaali ahayn yaani oo sida loo fasiri karo hadalkaasi ugu wanaagsan waa sidan waxay marka leeyihiin laba qiraal ba meesha ku jira mar waxa leeyihiin badde anaga ale oo 79kii baan sheegnay Soomaaliya aanu uma qabsan marka aanu qaramada midoobay u gudbino marka mar saasi ku doodayaan marna waxay leeyihiin MOU gi ayaanu waxaanu ku saxiixnay oo anaga iyo Soomaaliya aanu ku heshiinay bad baan isku haysanaa marka way isburin Soomaaha haddaad badda adigu lahayd oo 79kii aad sheegatay oo aad tiri anaa saas kule oo Soomaaliya ay ka aamustay kugu qabsan weydo ka laga daba hadli waayay oo yacni ay arintu sidaas ahayd maxaad u saxeexday haddana baddi waa la isku haystaa marka intaana taa hadaba ana ka tagin sida daraadeed haddana arinta kale sii dishay qodobkooda ee arintooda xaajadooda gowracday waxa weeye haddii waayahay hadalka hore la qaato oo la yiraahdo 79kii badda dacwad bad ka gudbiseen waxaad u gudbiseen qaramada midoobay Soomaaliya way ka soo daba hadli weeydii qaramada midoobay mid ka yeeshay mid ka asmacda waa may hadii qaramada midoobay ay yeeli lahayd u diwaan gelin lahayd xabad xadeedka ay Kenya cabiratay sheegtay 79kii ay gudbisay maanta hadalku halkan ma joogi lahaa waa may Kenya mar hore ayay dhulkan badroolka ku jira kasoo saari lahayd mar hore ayay geysan lahayd intii Soomaaliya burbursanay oo dhan bay geeli hadii qaramada midoobay uu aqoonsan tahay Soomaaliya ayay awooddaas u isticmaali lahayd Soomaaliyana oo uu sax yahay oo arintaas ay sax ku tahay keenay cadeynta qaramada midoobay ay idinku cadeysay inaad leedihiin oo laydu ku ogolaaday lahaanshaha oo laydi ansixiyay waa la waayay Soomaa waayay u soo noqday dispute marka arintan MOU da meesha lagaga faa'iideystay waxa weeye maadaama Kenya ay ka 79kii uu ka dilay
marka saa loo eego deedoodi maxkamada laakiin si macna ma lahaadeen marnaba banda kuma qaadateen dhulka kuma qaadateen 79kii baan dhul yeeshay waayo cid uma ogalaan cidna uma xadeen cidna kama yeelin cidna kama qorin marka dadka hadeerta qoraya ere MOU gi ba qareenadeedii wax ku difaaceen way soo qaateen laakiin waxba mu difaaceen haye marka dhinaca laga eego waa la oran karaa hadii Kenya ay ku doodi lahayd badan anaga ah maxkamadda qaramada midoobay ayaa iska leh oo hoos tagta qaramada midoobay faylasheedo dhana way haysaa hadii qaramada midoobay ay u aqoonsanaa lahayd Kenya badan salaahan haddarto inta dalka jamhuuriyadda Soomaaliya maali walba salaama dhaho xuduudihiisa iyo walaba taabtaan iyo kala walaba taabtaan xuduudaha laga hadlayo waa ku ingiriisku sameeyay iyo ay sameeyeen weeyaan moqt marka hadii ay taasi ama qaramada midoobay diiwaan gelisay 1960 markii Soomaaliya xornimada qaadatay oo ku loo diiwaan geliyay sidaa daraadeed haday arintaas jir lahayd buuqan ma yimaadeen tanadaba dispute ka tanadaba MOU waxaan rabnaa qof walba sidoo jecel yahay inuu waxba u dhig Soomaaliya arintaas waxay uga aamustay laba arimood 79kii waa koow waxay ogeeyeen in Kenya dhul ka qaadi karin meel la isan aadi karin kalsooni waxa walba ma soo qaadin ba iska daa inay bad qaadate ayada baa loo soo socday dhulka haysteen baa loo ciqabay waa qodobka labaad eeysan Soomaaliya uga hadlayna mashquul dawladeed markaas uu jiray oo dagaal la soconayay ta saddexaad ee kasi muhiimsan waxa weeye cid ka hoos qaaday ama qaramada midoobay ha noqoto ama maxkamad ha noqoto cid ka hoos qaaday Kenya ama barashar keentay ayaduna ma jirin tan hadaba dadka Soomaaliyeed maxay uga qeyliyaan heshiiskan marka MOU-dan maxaa looga qeyliyaa MOU-dan wuxuu looga qeylinayaa Kenya ayuu han geliyay bad aan khilaaf ka jirin oo khilaaf ay Soomaaliya meel ku saxday ama ay maalin ku qaratay inay Kenya bad isku haystaan kismaayo duleedkeeda ana wuu qiray oo wuxuu yiri bad baan isku haysanaa dispute buu badii galiyay waana kalmadda marka hadeerto macnaha sameeyanaysa in walba soo jecel yahay rabo inuu dhigto arintaas intaasan kaga tagaya waxaan jecelahay inaad aad u fahanteen hadii aad su'aalo qabtaan barta committeeska ku qora waxaan weydiinayaa sharciyaqaanada waana xogta aan ka ururiyay intaas ayaan hadeerto aan ku koobay arintaasi waxaana arintaasi aynu kaga tagaynaa in MOU-gii lagu saxay magaalada Nairobi uu yahay kan ay Kenya ku doodiso hadeerto ay kuna lifaaqday arintaas laakiin se ay ku fashilantay inay laba arimood isku lifaaqday oo aan isku meel gelin waa mar ay leedahay bad aan isku khilaafsan yahay mar ay leedahay bad aanaba lahaa oo Soomaaliya mar hore iga samirtay ee maxkamadda ay naga dhaxbaxay ta kasi daran waxa weeye ee meesha ku sii qoran Kenya waxay kale ku doodaysaa in ay madax badan oo Soomaaliyeed kula heshiisay inkastoo aysan heshiiskeen qoran waa af baa laga yaabaa inay arinta oga wada hadlaan labada dal si gaar gaar ah oo maxkamadda dhaha gadaashiisa arinta kale aan dabadeed qiimaha leh aan rabo inaan ka hadlo waxa weeye Kenya waxyaalaha ka soo socda maalmaha soo socda iyo go'aanka maxkamaddu goortu dhacayo maanta maxkamaddu Soomaaliya markay dhageysatay dhageysiga Soomaaliya markaa maanta uu dhamaaday sidaa daraadeed Kenya waxay hadli doontaa maalmaha soo socda todobaadada soo socda ama se bilaha soo socda ama marka maxkamadda go'aankeedu u dhaco ma saddexda mar bay marar hadli doontaa waxayna eedeyn u jeedin doontaa maxkamadda waxay si gaar ah u bartamaysan kartaa oo ka yeeyay sameey doontaa in ay charge Cabdiqawi ay weerarto oo ay tiraahdo meesha inuu joogo ma ahayn waa charge Soomaaliyeed maxkamaddu cadaalad ma ahayn nin Soomaaliya meesha joogay inay intaas tiraahdo taasoo daba war jaban iyaduna waa labada arimood oo kale wuxuu jabanayay idii sheegaya hadda korna waa idii sheegay oo warfar media ka daawateen waxa jira maxkamadan waxay leedahay xirasadka maxkamadda waxaa ka mid ah hadii maxkamadda cadaaladda waa 15 xubnaha judge-ka inkastoo Cabdiqawi hadar uu san madaxweynaha ayuu xilka madaxweynanimada ka dhamaado xubin uu yahay xubin kasta oo ka mid ah 15ka qareen 9 sanadood maxkamadda uu shaqeeyaa 9ka sanadood hadii inta qofkaasi uu joogo ay maxkamadda kiis u yimaado dalka qof aan oo laba dal oo kiis ku haysta sida Kenya iyo Soomaaliya oo mid ka mid ah labada dal ee kiiska isku haysta madacwad ay ka dhaxayso uu qof ka mid ah muwaadin ka mid ah 15ka xubnood ku jira dalka kale wuxuu xaq u leeyahay inuu qof keensado qofkaasna wuxuu imaanayaa maalin kasta iyo dacwadu intay socoto dhan oo la dhageysanayo wuxuuna leeyahay codka lamidka ah qofkaas shaqaalaha maxkamadda ka ahaa ee judge-ka ka mid ah ma joogaha hadeerto Kenya qof baa u jooga 16 jaajba meesha fadhiya oo Kenya waa 15+1 baa la dhahaa waa marka kiiska jooga hadeerto Mareykanka xubin baa u joogtay hadii Mareykanka iyo Ruushku ay gobolka Alaska hadda ka hor kale iibsadeen ay isku qabsadaan maanta Ruushka xubin uma joogto Ruushku wuxuu xaq u yeelanayaa maalinta maxkamadda dacwada la geeyo inay qof keystaan kaasoo dulis noqdoona dulis baa af Soomaali lagu dhahaa waa qof plus ayuu noqdoona
fiiri sida daraadeed kiiskaasna uu jabnaa doona Cabdiqawi inay iska maagaan oo ay unsuriyad iyo Soomaalinimo ku maagaan ma ogi taasna waxay noqon doontaa hadur iyo arimaha kale isku qasan qodobka saddexaad ee dabashada qiimaha arabo inaan ku soo gabagabeeyo waxa weeye dhageysigii dhamaay maxkamaddii go'aankeedii waa goorma marka u horeysa kiiskan ugu dahay wuxuuna gaaray muddo 6-7 sanadood ayuu jiitamay intaana wuxuu jiitamay Kenya oo marba geed ka wareegaysay marba meel ku gambanaysay ilaa iyo ugu dambeyntii meel banaan ay fariisatay oo cidla ah oo ah in ay maxkamaddii waqtigeedii ku yimid Kenya waxa ay marba door u ciyaaraysay marba ay gidaar uga soo wareegaysay wax kale ma ahayn waxay doonaysay in ay si markaasi daaha gadaashiisa ah ay arinta ku dhameysato oo afjaaq lagu dhameeyo Soomaalida gacmaha lagu iibsado ayadoo soo taaganina khayraadkaas halkaas ka buuxa oo maaragtayeen ay isticmaasho oo ay markaasi noqoto mid ay inagaana inoo isticmaasho ayaduna ay ku noolaato kuna qaanbaxdo sidaan dhow shariir sheegay Kenya ku dhawaad 80 bilyan oo dollar baa lagu leeyahay sidaa daraadeed maxkamaddu maadaama ay markii hore daahday oo aad go'aamadeedu u daaheen oo aad u daaheen waxa la filayaa in go'aankeeda go'aanka gaarista marka maxkamadda la laabo dhageysigeeda inuu soo dhawaado warar ay hurfadhi media ay ka heshay dulmaasiin xeelareyaal ee dheheeg ku sugan waxa ay qiyaaseen in laga yaabo in bisha June waa bisha lixaad bilaha June ilaa iyo ugu dambeyn bisha September bisha sagaalad iyo bisha lixaad go'aanka lagu dhawaaqo dhinaca Soomaaliya u dhaco oo maxkamadda lagu dhawaaqo isla markaana dhinaca Soomaaliya guushu ay raacdo waxa markaa aan rabaa inaan ku daro waa maxay waxa dirtay Soomaaliya ay ku guuleysanaysa waxa Soomaaliya ku guuleysanaysa waxa loo yaqaan continental shelf ee badda xadbadeedka ka baxsan baa dabcan dhinaca ganacsiga in ay Soomaaliya leedahay isla markaana ay Soomaaliya yeelan doonto xuquuqda iyo badka iyo barwaaqada halkaas dhoban isla markaana ay leedahay waa adduunkuna oo u qiri doono ayay noqon doontaa insha Allah sidoo kale waxaa jira qodob ka mid ah xeer hoosaadka maxkamadda ee ICJ qodobka 14 wuxuu qorayaa hadii maxkamadda dhageysigeeda qaar ka mid ah xubnuhu ama dal ka mid ah labada dal ay isku haystaa qadiyad ay dacwad isku haysta uu cararo ama ka baxo waxaa maxkamaddu ay sii wadi doontaa arrinta dhageysiga sidoo kalena maxkamaddu waxa ay go'aamin kartaa in ay raacdo dhinacan markaasi garyeegilka ah ee jooga halkaas inta markaan kaga tago dabeysha qiimaha badan ee dhageystayaasheena waxaan rabaa inaad keen dawadayaal idinkuna aad runtii ka qayb qaataan dooda dhinaca markaasi commentska oo qaybta hoose aad ku doodaan qodobka arabtidna aad ka hadashid isla markaana sidoo kale wixii su'aalaha qabta halkaas aad ku qorto barnaamijkeena TIIGSIGA FOG dabeysha qiimaha le mar walba waxaad ku daawataan wararka ugu dambeeyay dunida waxyaalaha markaasi dalkeena hooyo ka cusub iyo waliba wararka degdeg ah ayadoo ay Soomaaliya ay guul suga tahay ayaa dhanka kale dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku midoobeen arintan 100% qaar ka mid ah siyaasiyiinta soo daahayna arinta waa ka hadleen ayadoo taas lifteeduna ay wax la'aan aysan ahayn waxaana runtii mudan ammaan iyo bogaadin dawladdeenii hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan gabadhii loo jiray Muna Sharmaan gabadhaas wahliyad qaran una baahan ilaa aqoonsado taalo loo dhiso sidoo kale waxa mahad mudan wiilal dhalinyaro aha qorayaal website-ka Somali Talk ayaa kamida dawladdii dabcan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidoo kalena waxaan aad iyo aad bogaadin u mudanayaduna dawladdeena federaalka ay maanta joogta madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo noqday madaxweynihii culayskii ugu badnaa ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo mucaaradba lagu saaray inuu arintan badda uu ka tanaasulo ama wada hadalka galo taasoo maamul goboleedo mucaarad rag culus xasilooni darro siyaasadeed si kastaba loogu isticmaalay ilaa xadna arintaasi markaasi jilibka u aastay isla markaana diiday inuu isdhiibo isla markaana uu markaasi in yarna tanaasulo markay noqoto qodobada tan iyo intaas arki doono amaanallah.